mid ka mid a calooshooda ushaqaystayaasha la shaqeeya maamulka muqdisho kana tirsan guddiga kahortagga heshiiska m au-ga u magacaabay xasan sheekh maxamuud oo beeniye hadalka ka soo yeedhay dowladda turkiga ee ku saabsan wada hadallada soomaaliya ee itoobiya ku leeyihiin wiilka soo socdaa ankara iyo isafkanadka itoobiya iyo somaalilan iyana warbixin <laughs> ayaanu <laughs> idinka haynaa madaxweynaha somaalilan oo berri u safraya gobolada bariga somaalilan iyo ujeedka safarkiisa qodobadan ayaa lagagu soo gudbin doonaa daawadeenay ku soo dhowaada iyagoo faah-faasan hadal ka soo baxay dowladda turkiga ayaa shaaca ka qaadaya in toddobaadka soo socday turkigu marti gelin doono shir ku saabsan heshiiska soomaaliya iyo itoobiya kaasi oo loogu golleeyahay in lagu xalliyo khilaafka ka dhashay heshiiskii ay itoobiya la gashay somaalilan heshiiskaasi ayaa dhigayey ina etoobiya ay somaalilan siiso aqoonsi madax bannaan iyadoo etoobiyana ay somaalilan u oggolaanayso inay saldhigceeda ka samaysato biyaha badda ee somaalilan soomaaliya ayaa heshiiskan u aragta mid halis kuwa madax bannaanideeda taasi oo keentay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada dal si kastaba ha haatee hadalka turkiga ee sheegaya in shirkaasi uu ku soo dhammaan doono etoobiya oo hesha saldhiig ku yaalla badda soomaaliya iyo inay ka noqoto heshiiska ay la gashay somaalilan ayaa u muqda mid aan macquul ahayn sababa dhowr ah awgood biyaha badda ee hobyo iyo diidmada itoobiya bishii mey ee sannadkan soomaaliya ayaa u yaboohday itoobiya inay saldhig ka samaysato biyaha badda ee hobyo si kastaba ha haatae itoobiya ayaa diidday yaboahdaasi iyadoo u cuskatay arrima istiraatijideed iyo ammaan diidmadaasi waxay muujinaysaa in itoobiya aysan xiisaynaynin badda hobyo oo ku taal badweynta hindiya heshiiska badda ee somaalilan arrinta la xidhiidha ina itoobiya ka noqon doonto oo heshiiska ay la gashay somaalilan oo ku saabsan badda cas gaar ahaan marinka muhiimka ah ee gacanka cadmeed iyo baabal madabka waa mid aan suurtagal ahayn itoobiya waxay xiisaynaysaa saldhig ciidan ooay ku yeelato somaalilan si ay u ilaaliso ganacsigeeda caalamiga ah eemara marinkan muhiimka fogaanshaha iyo istiraatiijiyadda etoobiya itoobiya ma danaynayso badda soomaaliya ee ku taalla badweynta indiya maadaama o ay ka fog tahay oo aynay ganacsigeedu xaggaasii marin itoobiya waxay danaynaysaa keliya biyaha badda cas ee somaalilan taasi oo marin muhiima u ah ganacsiga caalamka somaalilan waxay xorriyaddeeda kala soo noqotay soomaaliya sanadkii kii taasi oo ka dhiga in biyaha badda ee somaaliland aysan wax shaqa ah ku lahayn soomaaliya arrintan ayaa sii xoojinaysa inaan heshiiska somaalilan itoobiya waxba laga beddeli doonin dhanka kale wararka lagu karsoon yahay ayaa sheegay in heshiiska isaafkanadka ah ee u dhexeeya somaaliland iyo itoobiya la dhammaystiri doono isbuucyada soo socda ilowaradyo xoggaal ah ayaa warbaahinta xogta qorsan u xaqiijiyey in heshiiskani la dhammaystiray isku soo wada duuboo hadalka shalay wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ee ku sheegay in etoobiya la siiyo badda soomaaliya iyadoo aan somaalilan la aqoosan woo mid aan waafaksanayn xaaladda dhabtaa diidmadii itoobiya ee bishii meya ee soomaaliya ay u soo bandhigtay saldhigga badda ee hobyo ayaa muujinaya in itoobiya aysan danaynaynin baddaasi waxaa muuqata in turkiga iyo soomaaliya ay doonayaan inay beddelaan xaaladda laakiin etoobiya waxay u muuqataa inay sii wadayso heshiiska ay la gashay somaalilan iyadoo somaaliland aqoonsi siinaysa halkaay ka heshay somaalilan saldhig cidan oo biyaha badda ee gacanka cadmeyd ku yaalla faysol roble oo ah xubin muhiima oo ah guddiga ay dawladda soomaaliya u saartay arqaladiynta heshiiska isafgaradka ahaa eey wada seexdeen etoobiya iyo somaalilan ayaa si odag u beeniya hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga shalay wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ayaa soo jeediyey inay soomaaliya ogolaatay in itoobiya ay soo gasho badda dalkeeda si ay etoobiya uga bahdo heshiiska isfahanka ahaa ee muranka dheliyey si kastaba a ahaatay hadalka faysal ee maanta ayaa si toosa uga hor imanaya sheegashadaasi isagoo xoojinaya mawqifka aanlexleexadka lahayn ee soomaaliya sida uu bartiisa egas ee hore twitter loo odhan jiray ku qoray caloosheeye ushaqayste faysor roble soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa mawqifkeedii ka hor wadahadallada soo socda ee ankara ee la qorsheeyey isniinta soo socota wuxuu ku nuxnuxsaday in wadahadal kasta oo ku saabsan geritaanka badda ay tahay

labada waddan waxa ay wadaagaan taarikh murugsan ayaa uu yidhi faysal isagoo intaasi ku sii daray abiy axmed waxa uu sheegan karaa cir iyo bad laakiin taasi ma siinayso inuu si sharci-darraha u galo badda soomaaliya iskaba da'aya inuu saldhiig ciidan ku yeeshe ayuu hadalkiisa faysal ku yidhi waxaana u xasta ka xariiqay si ay soomaaliya uga soo hor jeedaan wax kasta oo tanaasul ah oo itoobiya u oggolaanaysa inay soo gasho badda soomaaliya hadalkiisu wuxuu ku soo begmayaa iyadoo ay cirirka isku shareerayso xiisadda udhexaysa labada dal gaar ahaan marka la eego o heshiiska is afgaradka ah ee ay wada sixdeen etoobiya iyo somaalilan kaasi oo soomaaliya u aragto misjid toosa uga hor imanaya madax bannaanideeda faysal roble oo ka soo jeeda beesha geri kombe ee ismaamulka soomaalida itoobiya ayaa ku barbaaray deegaanka tuliguuleed oo u dhow jigjiga inkustuu faysal asar ahaan ka soo jeeda itoobiya haddana waa nin aad ugu ololeeya damiirlaawayaasha isirnacaybka ee daneeya in la mideeyo dhammaan shucuubta af soomaaliga ku hadasha ee geeska afrika oo hoos tegaya maamulka muqdisho kuluglaanshiyaha uu kulug lahaa dadaalada ay dowladda soomaaliya ku doonayso inay ku hagiso heshiiska is afkanadka ahaa ee etobiya somaalilan wuxuu iftiiminayaa xaaladda cakiran ee juqiraafideed ee ka socda mandaqadda maaxhajumhrasomllamudanemusxabdi ayaa maalinta berriha safar shaqo uga <laughs> ambabixi doonaa gobolada bariga somaalilan safarkan ayaa ka bilaabmi doona gobolka saaxil halkaasi oo madaxweynuhu xadhig ka jari doona mashaariic waaweyn oo ay dowladda ka hirgelisay magaalada barbara inta uu joogo gobolka saaxil madaxweynaha somaalilan ayaa sidoo kale kulan muhiim e la qaadan doona aqooyahanka iyo waxgaradka gobolkaasi isagoo xogwaraysi iyo tolo iswadaarsi la yeelan doona kadib safarka saaxil madaxweynaha ayaa usii gudbi doonaa gobolka togdhed halkaasi oouu si la mid ah ula shiri doono laamaha dowladda iyo aqooyahanka gobolka ujeedka safarkan ayaa ah inuu madaxweynuu xadhig ka jaro mashaariix muhiimah oo ay dowladdui hir gelisay islamarkaana uu kuurgalo xaaladda guud ee gobolladan dheg kale safarka ayaa sidao kale la xidhiidha sidii loo dhiiri gelin lahaa taagarayaasha xusbiga kulmiye iyadoo doorashada madaxtimad ee soo socota ay soo dhowdahay madaxweyne muusa bixi cabdi oo a murashaxa xusbiga kulmiye ayaa safarkan ku baraarujin doona tagarayaashiisa si ay isugu diyaariyaan una diyaargaroobaan taageerada xusbiga kulmiye marka ay doorashadu timaaddo safarkan ayaa ah mid muhiiba markaa loo eego isu diyaarinta doorashada iyo koruqaadista taageerada xusbiga ee goboladabariga somalilan daawadayaal warar iyo xoga wixii aan wakhtigan idiin haynay itan ayy ku eegyihiin waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta xogta qorson xa moogaan haddii aad ku xusubtaa inaad sabskraib dhahdo furatana gambaleelka si aad ula socoto macluumaadka iyo wararka dambe ean halka soo geli doonno